maalgashada warshadaha meel sare aan gaarnay waxa uu ahaa halkudhigga bandhig carweed wax soo saarka warshadaha beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka soomaalida. Bandhiggani oo uu soo agaasimay xafiiska ganacsiga warshadaha deegaanka soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka Itoobiya, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka soomaalida, iyo mas-uuliyiin ka kala socday Somaliland, Jabuuti iyo Puntland. Ugu horreyn waxaa munaasabad laga hormariyey daahfurka bandhig carweedkani hadallo kooban ka soo jeediyey mudane Bashiir Shaafi, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowladda deegaanka soomaalida, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wax soo saarka iyo maalgashiga warshadaha. Waxaa sanadkan waddanka u qaatay ka wadan ahaan waxaa loo qaatay qorshaha 10 sano in horumarinta warshadaha midda koowaad laga dhigo. Warshaduhu waxay soo kordhiyaan shaqo abuur, waxay soo kordhiyaan dhaqaale, waxaa lagaga maarmaa waxyaabaha dibadda laga soo dejiyay ayaa lagaga maarmaa. Waxaa bata oo kor u kaca dhoofinta wax soo saarka warshadaha ayaa kor u kaca. Waxaanu haysanaa dhul ku habboon wax soo saarka, dhul ku habboon maalgashiga warshadaha, waxaanu haysanaa leer jaban, shaqaale jaban, biyo jaban oo aan caalamka ka sakhalaysan inala wadaago. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaa maanta iyagana halkan aad inaan uga mahadcelin u baahanahay inala jooga dhammaan madaxda kala duwan ee gobollada 11 gobol iyo 6 maamul magaalo madaxdoodii waxay maqraati ka noqonayaan heerka gobol kasta iyo nin kasta mas-uul kasta gobolkiisa. Waxaa looga baahan yahay hadday noqoto warshad, hadday noqoto khayraad, horumarinta warshadaha iyo ganacsiga inay dhinacooda ka qaataan bay diyaar yihiin ayna arkaan. Dhankiisa, wasiirka ganacsiga Soomaaliland mudane Maxamed Xasan ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la iska kaashado ganacsiga iyo wax soo saarka mandiqadani Geeska Afrika. Waxa weeyaan Soomaaliland iyo Kilinka iyo Itoobiyaba aad baan isku baahanna, anaguna meel muhiimay joognaa oo albaabkii waa joognaa, idinkuna briiskii la sii maraya baa joogtiin. Bablaysakiyo dadkii xaggada inooga dambeeya inta haddaan isku biirsanno saddexdeennuba waxa weeyaan barwaaqa lagu gaari karaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada iyo isfahamka aad iyo aad baa muhiimtahay. Su-aal haddaan nahay xag ama ilaalin amni ama iskaashi, aad iyo aad baa muhiimtahay dhinacyaga aan isleenahay mas-uuliyad badan baad qabateen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cusmaan ayaa isna halka hadallo kooban ka jeediyey. Haddaba si looga faa'iidaysto fursadahan, dowladdu waxay xoogga saartay dhiirigelinta iyo taageeridda hantiilayaasha gaarka ah si ay maalgashi uga sameeyaan warshadaha, gaar ahaan kuwa isticmaala khayraadka aan hodanka ku nahay ee beeraha iyo xoolaha, taas oo faa'iidooyin badan inoo soo kordhinaysa. Iyadoo dadaalladii la sameeyey natiijooyinka ay keeneen, ayaa haddana waxaa xusid mudan in isbeddelka guud ahaan dalka iyo gaar ahaan deegaankuba intuu dhacay kadib la sameeyey furfurnaan badan oo soo jiidanaysa maalgeliyaal, isla markaana hirgelinaysa mashaariico warshado wax weynna ku soo kordhinaysa kobaca dhaqaale ee deegaanka iyo dalkaba. Ugu dambeyntii, waxaa bandhig carweedkani wax soo saarka deegaanka Soomaalida si wadajir ah xarigga uga wada jaray afhayeenka baarlamaanka dalkani Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxayna si wadajir ah u soo kormeereen qaar ka mid ah ganacsatadii soo bandhigay wax soo saarka deegaanka iyo kuwa Soomaaliland. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.